cadaaladdu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulsho bulshada kale kaga hormarto. Haddaba telefishinka caalamiga Star TV waxa wareysi gaar ah la yeeshay iskudoo wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal Muuse Daahir Kaahin. Wareysigana wuxuu nagu sinayay xafiiskiisa uu ku leeyahay wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal. Wuxuuna ugu horreyn warbixin guud u naga siiyay shaqada wasaaradda cadaaladda ee gobolka ay qabato. Xafiisku wuxuu qabtaa horta marka hore xafiisku wuxuu xidhiidhiyaa wasaaradda cadaaladda ee heer qaran iyo heer gobol ayuu xidhiidhiyaa. Ta kale wuxuu xafiisku fududeeyaa howlaha iyo xidhiidhka ka dhexeeya gobolka ee khuseeyay shaqadiisa. Nootaayooyinka ayaa hoos yimaada xafiiska. Nootaayooyinka markaa waxay qabtaan oo xafiisku kala shaqeeyaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin kala iibsiga oo kale wareejinta oo buugaagtan la yidhaahdo kala wareejinta rasmiga ah ee wax ku qoraan nootaayooyinku ayaanu siinaa nootaayooyinka, iyaguna dadka wax kala iibsanaya hantida guurtada iyo maguurtada ayay ugu kala qoraan buugaagtaasi. Cashuur bay markaa xereeyaan oo u xereeyaan dowladda. Waxa kale oo ay qabtaan mashruuca ku dhejinta tigidhada la yidhaahdo oon idana ka hirgelinay gobolka oo si wanaagsan iyagana ugu hirgelinay. Waxa kale oo ay ka shaqaynaa oo aan xiriir la leenahay arrimaha barnaamijyada kale ee dee sida xuquuqal insaanka oo kale, caruurta iyo dumarka, xabsiyada, iyagana waxaan barnaamijyadana iyagana waan ka shaqaynaa. Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey xaaladda jeelka weyn ee magaalada Buurama muddooyinkii ugu dambeeyey laga deerinayay xaaladda nololeed ee ka jirta jeelka. Iskuduhu wuxuu ku jawaabay sida tan: ka hawlgalaa hawshiisana waan ku jiraa goor walba. Dhismo cusub ayaa foundationkii iyo gidaarkii iyo seeskiiba hadda la sameeyey. Marka waa feyskii ugu horreeyey. Feyskii labaad baan sugaynaa insha allahu oo lagu wareejiyo markaas xabsigan halkaa lagu dhi wareejiyo haddii la ihaa oo faalal markaasi uu insha allahu noqon doonaa. Kolba sidii loo jabaa loo dhutay baa la yidhi. Marka halkana waa ku meel gaadh cidhiidhigaasi waanu ka baxaynaa insha allahu. Waxaan sidoo kale wax ka weydiiyey iskuduwaha su'aalahayd marka dadka lasoo xiraya qaabka xariga loo maro inta badan aad loo dhaliilo oo mararka qaarna sharcigaba la baalmaro, wuxuuna su'aasha iyada ahayd kaga jawaabay sida tan: dee kolley meel walba cidda joogta ayaa cadaaladaasi dee ay ku tahay waajib oo xuquuqdeeduna ay saaran tahay. Hadday tahay bahdan cadaaladda la yidhaahdo ee ka bilaabanta booliiska, ee marta garsoorka xeer ilaalinta, ee marta maxkamadaha ilaa iyo xabsigii, waa bahda cadaaladda. Annagu wasaaraddii waxaanu nahay marka cadaaladda ayaa lana yidhaahdaa. Garsoorka inta kalena waxaa la yidhahdaa bahda cadaaladda la isu kaayo yidhaahdaa. Qolo walba meel bay marka cadaaladdii ka qaabilsan tahay. Meesha ay ka qaabilsan tahay ayaa waajib ku saaran yahay dadka eedaysanayaasha ama dembiilayaashii. Kolba goobta ay marayaan ayuu waajibka cadaaladduna saaran yahay. Ugu dambeyntii, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal Muuse Daahir Kaahin waxaan wax ka weydiiyey halkuu ku dambeeyey dhismihii cusbaa ee loo dhisay wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal ee 2 sano ka hor la dhagax dhigay. Dhismahaasi sida loogyahay hore ayaa loo dhagax dhigay meel halkaa u dhow booliiska iyo maxkamadaha iyo xiraalinta, meel u dhow oo bannaan madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka cadaaladda ayaa dhagax dhigay. Hase ahaatee meeshii haddana way socon weyday oo waxaa soo dhex galay dad sheegta oo ama laamaha dowladda ka mid a ama bulshadaba dad ka mid a ayaa meeshii sheegtay. Marka sidii baa dabeedna markaa loo hakiyey
dib baa loo eegayaa buu yidhi markaa madaxweyne ku-xigeenku waa la dhisi buu yidhi wasaaradda waa la dhisi laakiin halkan dib baan u eegi doonaa ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku dib u eegiddii ayuu dhismihii ku jiraayo wax kale oo ka dhimani ma jiraan lacagtii waa loo hayaa kontaraktarkii xataa waa la bixiyey waxa keliya ee dhiman saytkii ama dhulkii dee la dhisi lahaa uunbaa dhiban dhulkaana dee insha allahu dowladda oo dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo maamulka gobolka ayaa laga sugayaa insha allahu hawshiisii ku jira sidii dhulkii loo heli lahaa ama halkan oo loo ballaadhiyo oo xafiisku ku yaallo ha noqoto ama halkii la dhagax dhigay ha noqoto ama meel kale oo dee cusuba ha noqoto hawshiisa waa lagu jiraa iyadana insha allahu waa cimraan xuseen aadan telefishinka caalamiga ee star tv borama